Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh saaxib qali ku soo dhow muqaal cusub. Muqaalkan waxaan diirada ku saarayna conditional logic with if statements. If sidaadaba waxa waa condition shuruud ay ku shaqeysa haddana si practical ayaan u fiirneyna. Function keyword ayaan abuurnay halkan function ka magacis waxaan ka dhignay true or false. Halkan parameter or variable ayaan gashanay oo waxaan ka dhignay was that true. If keyword ayaan isticmaalayna if mar hadda imaato waa in waxa la shaqeeyo parenthesis iyo curly bracket ay ku shaqeysa marka if markaan dheeno condition waa marka halkan was that true ayaan gashanay condition waa marka open curly bracket ama curly braces was that true markaan dheeno return value marka return statement waa oo value ay celisa marka halkan waxaan ku xareenay oo yes, that was true. Ayaan gashanay. Marka true or false or sideedaba boolean waa. Boolean waa data type. Data type of primitive ay. Waa true on oo kale waa, false off oo kale waa. Return kale ayaan qornay oo value ga noo celinaysa hadii midan sax ay noqon weeso, hadii midan sax midan waa sax, hadii laakiin sheekada qalad ay noqoto return tan kale ayaa valueedu soo noqonayo. Waa yes or no ama true or false way. Marka return tan waxay celinaysaa no that was false. Document.write method kan ayaan qoranay halka marka waxaan gashanay waa true or false oo ah function ki magaciisa waa colon camal ayaan sameynayna halka marka kan parameter way waa variable oo parameter ah variable kan halkan ayaan waxaan ka siinayna marka argumentigi oo parameterka valueysa ayaan halkaa marka aan ka tuurayna true ayaan dhinay marka true gan calling oo kale markay sameeyso waxay ku dhaceysaa was that true waa as a variable way kan waa definition ka function key kadib if or condition kan was that true ayaa ku jirta marka oo this variable ah return marka value gan ay soo celinaysaa hadii true aan dhana hadda waa in ay keenta yes that was true control ama command s ayaan leen yes that was true ayo soo toor okay false aan gelnay false ayaan gelnay control s no that was false marka sidan ayuu u shaqeysaa hadaan wax yar oo overview aan ka sameeyna waxaan qoranay function keyword ayaan qoranay function name ayaan sameysanay parameter ka halkan waxaan gelinay variable oo waa as placeholder way kan sida loo yaqaan was that true ayaan dhinay if ayaan umaan if keyword way marka if condition ayaa ku shaqeysa marka parenthesis waa must in a raacisid was that true this variable way open curly bracket ayaan furnay return statement ayaa loo yaqaan value ayaa celisa yes that was true way marka yes that was true okay waxa amarka siinay mar walba ay ku xiran tahay waxa calling markaan sameeyna halkan aan gelino okay hadii midan sax ay noqon weeso tan ayaa hadii tan sax ay noqoto yes ayuu soo tuuraya hadii midan ay shaqeyn weeso halkan ay u soo gudbaya statementiga return statementiga wuxuu noqonayaa no that was false marka sidan ay u shaqeeyaa cashirkan halkan ayaan ku joojinayaa fadlan saaxiibadeena qaaliga ku soo biir subscribe iyo like saar nagu soo biir haddii aan keenin cashirada soo socda oo muhiim ah ayaad ka heli doontaa wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh